shaqaalaha garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ayaa deeq wareejiyay gudiga gurmadka abaaraha ee Buu Hoodle, sida uu ku soo warramayo wariyahayaga Cali Dagjar. Shaqaalaha madaarka garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ayaa galabta waxay gudiga abaaraha ee Buu Hoodle ku wareejiyeen raashin loogu talagalay in lagu caawiyo dadka abaaraha iyo waliba cudurka shambiyoodka ku haysta magaalada Buu Hoodle. Waxaana deeqdan raashinka lagu wareejiyay gudoomiyaha gudiga abaaraha ee Buu Hoodle Aqil Cabdullaahi Xasan Qambi, waxaana sidoo kale halka isagu horeenka ka hadlay qaar ka mid ah xubnaha shaqaalaha airportka Cigaal International Airport iyagu deeqdan wareejiyay. Waxaana ay sheegeen in deeqda si soo ururiyeen uguna talagaleen dadka ku dhacay cudurka abaaraha ee gobolka. Maanta taariikhdu tahay 24-ka bisha Abriil 2017-ka, waxaanu si rasmi ah aanu ugu wareejinaynaa deeq raashina gudida abaaraha ee gobolka Buu Hoodle, degmadiisa Buu Hoodle. Deeqda raashinka oo ka timid shaqaalaha madaarka caalamiga Cigaal International Airport iyo maamulkiisa ayaanu gudidaa ku wareejinaynaa. Runtii waxay shaqaalahaasi ka damqadeen dhibaatada iyo abaaraha iyo marxaladda ay ku sugan tahay magaalada Buu Hoodle. Taa iyagoo ka jawaabaya dareenka iyagoo ka dareen celinaya ayay walaalahooda la qaybsadeen inay la qaybsadaan dhibaatada, waana sababtaan anagu aan halkan u nimid oo aan ugu wareejinayno gudida. Raashinkaasoo cadadkiisu u dhan yahay 150 kiisho raashina qolada madaarka ee halkan tini ee isu soo xilqaantay walaaladood dhibta inay la qaybsadaan iyo qoladay ka yimaadeen dhaqaalahanba ka uuriyaan. Waa mahadsan yihiin, Ilaah baa mahadle, waa mahadsan yihiin, waa u ducaynaynaa. Waana ka gudoonay raashinka ay sheegeen, baanu ka gudoonay 150 kiish 13 timirta. Wabihi nas ayna wabacdu, waxaanu halkan maanta kagala wareegnay ee laba xubnood oo ka socday Cigaal International Airport ee Hargeysa caawimo ama raashin ay wadeen oo ka kooban 100 qoys, 150 kiish oo 3 nooc ah, 17 kartoon oo saliida, 13 kartoon oo timira, oo ah raashinka 100 qoys oo kumbuleeda, 5 itemna ka kooban. Ilaahay baa mahadle, waa u mahad celinaynaa dhammaan shaqaalaha airportka wadaaga ay la wadaageen walaalahooda dhibaataysan ee cudurka shambiyoodka iyo abaartii ugu horreysay isaga daba yimaadeen, wadaaga ay la wadaageen dhibta oo salarigoodii ay uga soo jareen iyo dhaqaalahoodii khaaska ahaa. Waa uga mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahadle. Meesha ay ka soo bixiyeen Ilaahay waxaan u weydiinaa bedel khayr qaba. Subxaana wa tacaala halkaas kuu kan keenay. Marka labaad, waxaan u mahadcelinaynaa gudida sida wanaagsan ay noo qaabishay ee noola shaqaysay. Dee kolleyba intaa un ku joogsan mayna, intaa iyo ka badanba waan u dadaalaynaa gobolka iyo deegaanada Soomaalidu joogto meel kasta waxaan gaarsiin karano shaqaale ahaan iyo madar ahaan. Anagu mar kastaba anagu ka turjumaynaa in aanu ummadda Soomaaliyeed mid kastoo dhibaataysan aanu la qabsan karano. Annaga isku ka yimid yihiin ka shaqaale ahaan oo aanu midna dhibaato u qabin, oo aanu doonayno inaanu dhibka walaalaha haysta ama Buu Hoodle joogaan ama Berberaha joogaan ama Buuramaha joogaan ama Wajaalaha joogaan inaanu mid kasta wax gaarsiino. Waa Cali Cusmaan Cali Dagjar, wararka telefishinka caalamiga ah ee magaalada Buu Hoodle.